madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seyliic ayaa maanta xariga ka jiray cisbitaalka Haldoor oo ka mid noqonaya cisbitaalada waaweyn ee ku yaalla caasimadda Hargeysa. Waxaana cisbitaalkani aasaasay Dr. Maxamed Cabdi Gaboose oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Soomaaliland. Munaasabad loo qabtay xarig ka jarista cisbitaalkan waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland, wasiirka caafimaadka, guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland, badiba dhakhaatiirta Haldoorka ah ee dalka, Sheikh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, marti sharaf, iyo qaybaha kala duwan ee warbaahinta oo tabinaysay munaasabadani bilaan. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay Dr. Maxamed Cabdi Gaboose oo ah aasaasaha cisbitaalka. Waxa uu ka warramay sooyaalkii dheeraa ee loo soo maray in la hirgeliyo dhismaha uu hadda degan yahay cisbitaalka xariga laga jaray ee Haldoor. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: haddaba cisbitaalkan maxaa igu dhaliyey? Waxaa igu dhaliyey Soomaaliland way kacday, horukac bay samaysay, dhakhaatiir badan baa ka maaragtay xana qaaday oo waaweyn oo wanaagsan, laakiin mar walba waa bukaano badan oo isoo mara. Oo waxaan arki jiray India, Malaysia, Ethiopia, dunidaas u socdo malaayiin lacagana ay ku baxayso. Waxaa isoo gashay dhibta intaa tiro la eg, intaa keliya ma, intaas waa inta dhaqaale awoodi karta wey. Ee waxaa dalka ummadda Soomaaliyeed oo dhanba jooga malaayiin kuwaas xanuunkay qabaan qaba oo aan jeebkooda iyo dokumentiga ku safri lahaayeen iyo awood mid aanu ahayn. Marka waxaan is iri malaha hadda waa la gaaray waqtigii isbitaal kaalinta in lagu hamiyo kaalinta inaan wax ka dhinno intaan ka qaban karno waa la gaaray. Waxaa kaloo maalin walba indhahaygan ku arki jiray madaxda dowladda, mas-uuliyiinta qaran, ganacsatada ugu waaweyn, mutacalimiinta ugu waaweyn, Haldoorka madax dhaqameedka oo shil ku dhacayo ama xanuun ku soo boodayo oo la leeyahay dayuurad ha la doono ha lagu qaado maaragtay dibadda ha loo qaado. Taana waxaan is weydiiyey miyaan awood loo lahayn in baahida intaa tiro leh ee qof walba lala cararayo in la soo yarayn karo oo in dhif ah keliya dibadda loo qaadi karo. Marka isbitaalkan wuxuu odoroskaygu ahaa inuu noqdo isbitaalkii kaalintaas sare wax ka qaban kari lahaa. Sheikh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun iyo Sheikh Maxamed Aadan oo iyaguna munaasabadda ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda cisbitaalka, waxayna dardaaran u soo jeediyeen dhakhaatiirta iyo mas-uuliyiinta cisbitaalka u xil saaran. Waan hambalyaynayaa xafladda tan iyo doktorka iyo dhakhtarka anigoo takhasusaadka cilmiga inay waddankana aada ugu yar yihiin, dhulal fog ama meelo aada inooga durugsana loo tegi jiray, hanti badan inay ku bixi jirtay. Haddii la soo dhaweeyo dadkii aqoonta lahaa, waa wax tar weyn oo runtii waddanka ku soo biiray. Waa waxqabad aan odhan karo waxqabad qiimo leh marka lagu xisaabtamayo bini'aadamka iyo horumarkiisa. Professor Cilmi, Dr. Cabdirasaal, Dr. Axmed Xaashi Cilmi, wasiirkii hore ee caafimaadka Dr. Xuseen Xoog, Dr. Adna Aadan iyo guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta ee Telesom oo munaasabadda ka hadlay ayaa si iskumada uga hadlay furitaanka cisbitaalka iyo baahida bulshada u qabto. Kartidiisa iyo maxaa aqoontiisa beridaas ay noo muuqatay Ilaahay noo kaa soo celiyey ee Soomaaliland nuu kaa soo celiyey ayaa mahadaalay. Waxa islaamaha oo mulisooyinka ah waliba carabka madow duceedu way kacdaan saan carab madow mulisa alabaan in badan baan mandheerku sacabadeeda ku qabtay. Maalintii aan cisbitaalka aan ku dambaabo furayay wasiir caafimaad baad ahayd barumaleedayaa wasiir xasan, waxaan ku ducaystay in Ilaahay ummadayda garansiiyo inay hanti u quuraan caafimaadka. Marka hore horta waxaan dee baarigayaa dhakhtarka oo runtii nafhurid badan sameeyey, dadaal badan sameeyey inoo furay isbitaalkan runtii
آدك وبحد وين تخصصات كل دول وحنا لنا هاي استاك الله بركيه تدك ما ملايا أي كفرن تاعي خبر مريت تاعي كي يعرف رسول الله مستار كوين هذي سواء كان إنسان تاريخ ليس مستار قاسم الهاي ملك السويد شو مستار كي إنسان ليه مشري خاطين ونسين دو ونسين بكل بيشوغوش قوي قلت بلوغة مشري أنا أتاني لحظة وابان كالي وحن من الأورد دونا وابان مبان نانشين قلاب دونا كفلان يتابع كفغانيا نبي يجح الكباء كان توقع كي قد عامد قد عامد يسوي بيش سريع أيام كالي قطر مركا يعني وحير بان هذي ورما يستاندر تو سكول كي يكوشري بركا مركا وحن لها كالسوني أيام فقبنا قلب كالدكتور كوتينك كياني مأها waxaan ku raamaynaa technology wax weyn global flexible wala fadhiya tartan balaka halka mareekanka marka la daraaseeyo 300 kun oo inaan oo phd holder research wada jirna 3 milyan baa wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland iyo gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland mudane Baashe Maxamed Faarax xuyuuguna munaasabada ka hadlay ayaa waxa yiraahdeen halkan ma dhawna waa laga hadlay أديك جاك اللولي وينها نقول حلقة قوستا مذا أديك وقوانا يا آل طياحي مذا آل أديك وقوانا يا آل كتواتيك أما دبوية جيس آل رهي إنو يهي من طياري وقفك سيبك اللي دو شهي قفكي وكبوسون وعي سابتو قدعي ميدي إلو قادو أما قفكي وحيانا ما كسو قادي رحو الله قبل وحوي محمد كبوس إلهي بين وصو الدري وحوي سياسة بوكالي دختر لي بوكالي حتى وحو كد بي دختر يمد أنا ما أقول بروس عنه بركي اللي سواها يدي من سياسة تكبحه ليه كلاو من الحوينة دوته أيوب مالي ويا أنا ما أقول بروس عنا إلى تاني كبوس التلاتي سواك وصل لكن حلي سليه يا ترى دتك حبوي دي يا مركا مركا واحد يقول وزير الداخلية واحد يقول وزير الداخلية غلط مدبر نقطة هرت بدأ وين ما نقطة برد وزير الداخلية نقطة أما وزير الداخلية كل عصام الله غلا سعيد تدك أول حالي استوى واحد حيلين واحد واحد دليل أما مد على ذلك بعد نقطة سعيد dadka dheer dibo oo xidhiidho oo waaranku iyo saxaafadda xidhaan oo alaabta ka korosada gabagabadina madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seeliici ayaa munaasabada hadal kooban ka soo jeediyay foreign foreign design dadka dibeena dr Kapose oo la garanayo ilaahay ma maqayna marka hore marka laba qasayo sagay inta ka shaqay sarbtii in adeega ku soo kordhiyaan dalka yaa islaam aad iyo aad ma taqayna qiimaha saafad ku leeyahay weynu ka wadaagsanahay isbitaalka Haldor ee maanta xariga laga jaray ayaa ka mid noqonaya isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa Sakariye Sudeysi Television Kerial Hargeysa